السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته واني ودرس لايوتيوب كده واني سنو ودرس لعبتي كسو لو بدا يوتيوب شعلك وقصب تايفا دا كنشو يوتيوب شعلك سبسكرايب سار فيديو ونو لايك سار ايديات بو ماسن تاي اوكي واسكو اكتما ومالايم كرا ودا مكوب جنا مركا عدد كبودن كو قلو تاي كركريان فانا لايك ابدا بواح كركري لكن سيب مركا غار كون نمو يوشو يكريان مركا ولي بلا يغار كقربا لكن سي حالك محن كو هاي ناك كوا كرن يسي برو لايك محاك قرن تمالنتي لحي طبرات سون كي يعفور كعان سميي han beddel bi ko afraysa en marka plafur kama wadaawan na soo sameeyayso sawto ah gabadhani illa maalinti rabaan taay plaamatay la maanta fiidiyo alba sameysa maalum walba fiidiyo shaaso ah inta un waxaan tii ko afrayso marka maanta waxa weeyeen burger wala maalinti 17aad maalinti 17aad maanta maaha laakiin fiidiyo goon baa aha maalinti 17aad okay marka tot ku keelan soo tooto kun balaay saartay taamaalid waxay tahay wax fiican bay karisay marka balhamo taawno annin ka faa'iideysanaa taan wax karin karnaa oo karnaa balay kulayn kasta waxaan karinahay oo de background yahay laakiin se u sameeyna san taawna mudibi yatalo assalamu alaykum ashaabta waydi salaamay dhamaantina isxaanaqad wanaagsan ashaabta waydi leeyahay roodan mubaarak roodan kariin dhamaantina ashaabta maanta waxa wada sameeyneena afurka ان شاء الله مركا فلن هدا يغو صوت تحت سبسكرايب يسا ساعات اذا كم نقوا ما سنت هاي ولاش على سبسكرايب كانت حاسدين ان شاء الله فيديو مركا داوتينا هدا كيشين اصحابك لايك جراي وحي راينا كومنت يغو سو قرا ادي او ما سنتين دمانتينا انت سبسكرايب يسارتي ادي او ما سنتين رونا هانتي وكو فرح سنه هاي الى سبسكرايب يسارتين ان شاء الله اصحابك مركا افركا ودا سمينينا مانتا افر شلون اياك سو تور دونا صباحا ala waxaad u baxay soo baxayteed haa ashaabta jikadii ayaan imadeysa arkaysan qudartii xagaasay igu diyaarsan tahay maanta aan beegar ayaan sameeyneyna maanteen insha Allah waxa sa qudartii ayaan maartay durba dhaqo ku bilaabaysa arkaysan han beegar qofkii u xiisay farta soo taaga aniga aan beegar wa u xiisay waa ina soo dhahdan maanta ma faahanteen afur wax iska sameynaya iska falaad eh waandeen sababto ay maqaayada loo xiisay laakiin guriga lagu sameysanaa ma faahanteen marka insha Allah idinkana ina ka heli doontina raj okay ee no sheekada waxay sameynaysaa marka hore waxay u isticmaalayso hilib tomato salad bomalaha ama salad and waxa kale oo maxay basal pepperoni iyo waxa kale oo soo kuma garanayo jeenaya hilibkii shiishidka wakaasa daladaas ayaan soo qaatay hilibkii shiishidka ayaan ku shubayaa mabaanteen kadibna waxa soo dajisanaya wixii maratay udgooney laha carfi laha macaaney laha oo dhan ayaa lagu shubi doonaa mabaanteen marka insha Allah commentiga igu soo qor intii maqaayad u xiisay mabaanteen saa arkaysan xagaas waxaan ku jarjartay hal xabo oo basal ee oo maratay yaryareeyay saa arkaysan yaryareys ayaan ka dhigay mabaanteen marka waxaan ku shubayaa hilib okay waxaan u maleeyaa waxa loo sameeyay qof walba sameyn kara aad buu dhibaato sababtoo ah waxyaabaha qaar uma baahni mara machine iyo waxyaabaha jirno joogno uma baahni tii waxa qof walba sameyn kara waa hilib waa basal waa tomato waa salad waa pepperoni iyo taa waxyaabaha lagu arifinayo wax iyo liin dhanaan bal maleeyaa iyo toon iyo qaji ka dhaxdiisa saad arkaysan hilibka ayaan ku dhex shubayaa kadibna la xabo oo qaji ayaan soo qaatay asagana maareeyay waan yaryareynayaa kadibna maareeyay hilibka lagu dhex shubayaa ma fahanteen aad ayaa u maasantiin asxaabta sida igu xirantii run ahaantii waxaan igu mahadceliyo ma aqaanin laakiin se waa maasantiin sida maareeyay subscribe igu saarteen oo maartay videoyadeeda like aad u saareysiin waa ku maasantiin run ahaantii dhamaantiina hadeertaana maareeyay toon maareeyay saddex xabo ayaan maareeyay ku dhex dari doonaa isagana waan yaryareynaya kadibna maareeyay hilibka ayaa lagu dhex shubi doonaa faahanteen toonta kama aanan badinin sababtoo ah toonta markii laga badiyo ayuu macaan ku soo baxaa laakiin si maadaama ay soo tahay maalintii dhan soomanahay hadii aan toon ku sii darsano bahar waay ma faahanteen ma fahmin taas maxaa bahar ama aan tii toon badan lagu daro ma bahar ma fahmin taas laakiin waa caadi kulli cuntada ay macaan doonta ama toonta ku badi ama toonta ku yaree dabala suusaw kruga wax macaan buu halkaana waxaan ku googoosanayaa sa arkaysan kamsar kadibna maareeyay oo soo dhaqay waan jarjarayaa asigana yaryaris ayaan ka dhigayaa marka waan saas darteed ayaan maareeyay toonta oo ku yareeyay iyo basasha sababtoo ah maanta dhaqaf soo manadii u maareeyay toon culis ku darsado meesha ka kala arraa ka dhaceeyso marka
اوكي تونتا مركا عديس كوبا اسمها افكار اوريا تاس با مالان مفهم سوتو دي دنتا تونتا بدن كادا ديرو غرنسي نوصو شاي تونتا بدن ما حي ترتا انا ما حي قلي ساعات يا الله سو من تون بدن امتد ساركيسان وان كوشوباي تونتي حديرتان ماركتي ميشاس ايان اسكا يرا ترتيرايا وحي كو دعدعي او دان حديرتان وحا كو درايا يميكو حا داوريك داوري ودا كريدو ساسو ايان حا كيكي ساتي الله تاليك بلوتا كريكان لالي كتاوره سايده تي كير كيري سيلدا هاي كنت رزاي بك كل ما كير نسيت دماغو غرر ابي كير نسيت دبيل انت تسمعها تاسك داوركا يا هل حبو او كون اي او كنت وحي كدغيسا جليع ما فهمتين ما حدنا ما عرفتي قروح ايو كدغايا هدو تول مركي لدبايا حديرتان وحا كدرايا ما عرفتي عرف عرفتي سي سيدا تون شيدان ما عرفتي بصل شيدان ما عرفتي بربروني شيدان ان محاكله يا مارتي ادي وحيابي عرف عرفت اهي حواش وحاسو دنايان كدرايا كان مارتي سن ان اوريجيناي حواش بوربور اي حواش كدودوبك ايا كدحجيرو ماركا او يشيدايا بهلكاس كدبنا وان كشوبنايا صدركيسان فلفل ايان كدرايا وحيار كدب انا دكل وي غرنايا سبا اروي بك وحن اي غبدني كسمينو سادو كلي وقت بابي كو قاتم كرنا سا ابو اسكيبل نانا بلا تنتو اروح كسمين لا فرتو It is what it is. Fact check tech. I'm going to go to the school. فالحين جاي بلتك قبل سكابلا قول جيدو قروح بذين جاي فاهم سا تي قارقار كا وريريمو يعني قبلا قاروح اجري سنراك او كلام قرران سا او وحبا كلين جرينو سكو دحشو قوم قل كده حديدو حبسمين ببا لكن سي بدنا قبلو نظافتو كفياني هي قروح دوت مركا عانيقو هالكا اسكو مفين مركا سابتا سويا سابتا محول با فاك تاك تاك واتك لها نا ما عرقتي وحيير او مرخ ديقاق ايان كود درايا مرخ ديقاق كما بدين اي سبوتي مايونيسكي اي وحيابها اسما داما هدو مركان كود درايا اي دانانيهين ما عرقتي مركا مرخ ديقاق اساس درتيت كمانا بدينين وحيير ايان كود دراي كبار بالمالين ويدي وقال اسام حاد كريتا قانا مانا مدامي كبار تايتي سكفي عاتي لدي قبلها وقال تحي كريا انا بكاسي ترى اكنت كودي اكنت مالا كريان بسوار وشو اولو ورقا خالاب اكن بيتري هات الشراب بس ما يكره بتي الشراب كل لاعب يسكو فيلم بيكون ضامن ملا يعني ولا كيس الورني إيوة كل شيء كيس الفطع حكنا ما يشتكي تشوف سمري ساعة حساس كماري ده تاسو قالوا بعدين لكورس ترى كلام تاني مكيد الشيء قالوا بعدين لكورس كده من الجامعة يعني سوق شتي حواي ولا قصة يا مفهنتي سيدي عجينه كل واحد وقت أنا ما قرنا يدك soma adu soomaali askaran ha dadka mana adu sala xamarkii mid oodani ayu laadaan marka wax la laaqayo waan qasayna qasitaanku waxa weeyaan marka aad imika tusalahan biyo wax ku qasisid waa dareere waxba qasaysa laaqitaanku waxa weeyaan marka aad wax laaqaysid tusalahan hilibkan imika waxna isku laaqaysa ka badani way isku laaqaysa isku ma haa wixii haa imika tiri isku qasaya ma fahantay isku qasaya ma tiri haa waxaan qasitaan ma ay waa walaaqitaan ana wasaanu waa qaanoon si loo yareeyo inaan aanu saxsan u maleeyaa qasitaan ka wax ka loo qaanaanu hadeertaan qudaartii ayaan jarjaraya wixii maareeytay hadhow toole korka laga saar saar lahay dhaxda laga gilgilin lahay oo dhan ayaan saas maareeytay xaggaas ugu diyaar hajiidiinnaad ku taliseen waxaan shalay iyo waxaan taraadi iyo waxaan saakuunti la oray waxa ay hadaaga bal wax u sabaya fiican ah okay ya tuma bari kiriya to falla dadka waxa la laayaa gabdhaha taawaray bikate een haas kaabe yarnaaya saxankaas saarkaysan nyaanyadaas waa nyaanyada loogu talagalay mise tamaandhadaas waxa loogu talagalay hambeegarka markii la sameynayo kaleeto in dhaxda laga geliyo sababtoo ah aad ayuu u weyn yahay maaretin aad u weyn yahay macaan waay wallahi suu macaana ma maleeyo
لكن waxa aqal gal ma la gabadha inay soo baratay cooking kan iyo waxan aqal gal yar noo kartaa inu maaragtay hamburgerka markaan dhex galiyo uu ka muuqdo la dhawfuusiyo ma sameeyso masmaqayda lagu soo sameeyay maarag okay laakiin wi yareysan uma leeya dabka la barku iyo waxba ka dhigay sababtoo ah tii la bartay shan ka dhigto wixii isla gubala wi yareysan uma leeyo sababtoo ah uma leeyo sababtoo ah aan ma kiriyo waxaan ila karsano idaayan ku sii shubay marka hilibka maaragtayna waa iska gidinaya asaga iska bislaanaya ma fahanteen maanta dhan aniga dhinac kulba dhinac ayaan u gidinaya asaga iska bislaanayo soo dabkana iska waa iska caadi dhax ayuu u joogaa asaga iska bislaanayo laakiin aniga waxaan ka dhigay waa weyn ayaan xagaasna waa qajaar sidoo kale oo la dhanaaneeyay marka wakasa sa arkaysa rootigi ayaa marka ugu horeeyso mayoneeska ayaan marinayaa kadibna waxaan kor saarayaa farmaajada saw wakasa asaas ayaan kulli u sameyn doonaa suu ku soo bixi doona waa arki doontiin asxaabta ha ilaawina inaa video ga like saartaan insha Allah oo maaragtay wixii fikradihiina ehna commenti ii soo qortaan soo laba nooc oo farmaajo ayaan kala saaray saad arkaysaan kadibna maaragtay hilibka ayaan saarayaa dhag ma fahanteen walaa waxa heli doontiin uuna fudud yahay waqti badan ma qaadanayo run ahaantii qudaarta un baan jajareysaa hilibka un baan martay qudaartiisa iyo wixiisa dhan ku qasaysaa kadibna dabka u gaabineysaa waa iska saareysaa asa is bislaynaa ma fahantay adu waa u soo noqoneysaa un waa gadgadineysaa waqti badan ma qaadanayo sa arkaysaan hadeertaan qajaarkii oo dhanaanka ahay ayaan maaragtay korka ka saar saaray kadibna nyaanyadii ayaan kor saarayaa adiga saar rabtid qof walba maaragtay laakiin ka hor hadan aad u dalbanaa هاي انا سميي انيا سميي انيا نفتركي يا والله هل سؤال مر هيا وقرح بدي يا بيت كان لكن سيد افكو غلين كرتا فيديو نو دبابي خير بما يدري شنو الفيديو دبا دو دايدا بيس